الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وانا بدا خيارتا قيمها بدن اي ودنا غدا وني كو سو دوادا وروخي دلكا يا دنيا انت ده كلنا سو غاري واخا لغنا كلنا كسو غدنا مقلي ركبايا عالمي غي غبنما تي في ستوديو سمغالده هرجيسا عبد الله درس سبحانا وركا واحد لا سوتينا ان قعد رساق احمد عبد الكرم تو خطبه دو كلنا هنو كودا او دو كرونا واخا كميدا مدحوينها جمهوريه سومايلاند مدن موسى بي عبد اليمان تا كرمير كوتي حارنتا دخو حسبي كوميه مغالده هرجيسا weynay muse bi hadda ayaa maanta magacaabay gudi baarisa oo baarid ku sameyn doonta gudiga komishanka doorashada qaranka Soomaaliland dadina magalada Buraqo ayaa waxa aragtay kala duwan ka bixiyeen qodobada madaxweynaha Soomaaliland maalintii shalay ee horjeeday labada golaha baarlamaan ee gurtidii wakiilada madaxweynaha reerida ee deegaankaasina waxa maanta dafray barnaamijka dib u casriyeynta guryaha deegaankaasi ugaas cadir saaq cali oo kamid ah bahda dhaqanka Soomaaliland waxa xukuumadda ugu baaqay inay dib xorriyadooda ugu soo celiso sharciga la horgeeyo saddex saqfay oo bariyay gudaha ee ku xiran magaalada Hargeysa akhriyad tareenaha badan ee wadanka daawanay ku aswaa qodobada oo kaaninaha noo qabanaha tan diyaar garow qodobadaas iyo kuwa kale oo qaadan sami